السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تدقالي قاوة إن سلامي ميل كستو أجوبتان كسو دوادة تشنال كي قدر يردو مر إن وحان كسو تورينا إن شاء الله إن عشاء جباتي أحد إلي كرار نغضو يسوغي دي سي إيو حيسي كالو طول عوني لها سأوجد الماشا وحان كوي هستوى بركة براهو كأه أما بركة قمدي قواية إن بركان وحاواية واكن قمدي قوو مذو أما براهو كأه إن شاء الله قياس تدان كقسان دونا انتي مركز ايوه فرن ايان كقسان ايا إن انك عمك سوش بتهد دوابوركي انتي آن روي انا قص دوابرون سأو جيدين اذو في عيني هاي عفو ماد اهان توحول بنا والاقا ديگن كرا انا قبوك عادا او بدن ناي لكن مركا ان شاء الله هدا ماشانو حنك شبت بوركي انتي قياس تاني ايوه فرنيت waxaan ku darsanayaa cusbo yar cusbo bas aan ku daray wax kale kumaanaan darin waxaan ku darayaa hal qaado oo saliid ah saliid cadayda oo caadiga oo tan cuntadan iskaga karsanaya saddex geli waxaan ku qasanayaa biyo yaroo qandac ah aana kuma qasaayo jabaati waaye ama sabaayad sida utaqaanid biyo yaroo qandac ah oo gacantaada marka aynu ku gubanaynin ayaan ku qasanayaa insha allah waan isdhex gelinayaa kadibna waan isku soo noqonaynaa si fiican aan isku soo dhex gashanayaa markii xitaa la qasaayo zaa-id buu jilic u yahay gacanta naacimka bisa waaye gacanta xitaa u bogay markaa qasis kan kale iyo kan isku qasitaan xitaa ma ahan markaan brownka ah waan soo qastay hadda saa ujeediin wax kale kumaanaan darin waxaan ku darsaday oo keliya waa saliidda arkeyseen iyo cusbadii biyo yara qandac ahaa waa soo qastay oona soo diyaarsaday halkaasaanan dhigtay wixii aan ku cuni lahayn ayaan soo diyaarsanayna hadduu ilaahay ka raali noqdo insha allah asxaabteeda meeshaan saa ujeedin waxaan ku heystaa waa qudaarta migsiga ah oo diyaarka ah oo la gado waxaan geliyey qeybta freezinka ama fridgeka kor ayaan geliyey kan kale aa ujeediina waxaa waaye waa mashroom kan cadaanka ah kaas magacaas aan u garanayaa kan kaleetana waxaa waaye waa brokoli hal dhahaka greenka isagana aada ayuu u wanaagsan yahay insha allah labadoodaba marka greenkan waxaa waaye qeybta freezinka ma gelinayo sorry qibta oo caadiga ma gelin because uu iga halaaba ilaa wax badan oo rabo inuu ii yeelo maadaama liyar gurigaraga ma bixi karo waa in oo wixii cabaar uu kuu yeelo ama iska diyaarsataa qeybta kor oo waxaan geliyey oo barafkan geliyey waa kasoo bixina cabaar ka hor si uu kaaga dhalaalo barafka oo ay hadhowta aad inta rabta aad ugu isticmaashid bil ii ka badan uu kuu ooli karaa markaa halaaba haddaa qeybta barafka gelisid halkan waxaan ku heystaa waa digsi waxaan kusoo shubtay saddex xabo yaanyo ah basal iyo saliid yar oo igu shiilmayaa qudaartaasaan rabaa inaan ku darsado digsiga marka hore yaanyadii waxaan rabaa inay xitaa iyadoo si fiican u jajibinaan iskaga darsanaya qudaarta because waa isla karaayaan wixii o dhan inay isla bislaadaanaan rabaa qudaartii migsiga aheed oo goonida aheed cadaankii mashruumka ahaa brokoligii waa isku soo darsaday marka waxaan rabaa qeybtaas aan ka isticmaalay sorry taas bisaan isticmaalay tan kalena waxaa waaye iyadana sidoo kale haddaan ku darsaday waxaan ku darayaa waa bardho iyo karot bis intaasaa ku darsanaysaa wax kale kuma daraysid bikoos qudaartan cusbo yarna ku darso marka cusbo haddaadan markaas qofku uunan diirabin cunto cusbo la-aan lama kariyo laakiin waxaa waaye marka qiyaasta inta kugu filan aad ku darsanaysaa qudaartan marka waa soo daboolayaa waana kasoo tegay insha allah waxaan ku haystaa halkan digsi waxaan kusoo shubtay saliid yar iyo basal yaanyo aan soo shiiday oo afar xabo ahna waan soo kusoo shubtay inta kabsan caleen iyo tuunti wixii dhan waan kusoo shiitay iyadana gooni aan u karsanayaa insha allah waa suugadii iyo qudaartii aan jabaatiga ku cuni lahayn waaye yaanyadan waxaa rabaa inay iyadana iisoo shiilanto oo si fiican ay iigu soo karto insha allah
أحكي لكم ما دار نولي صبير عنكو داري يو حنكو داري كاري باودا سوري حواج كاري عنكو داري حواج كاري كي كاسيلو غا وحواج كاري واي كاسو كدر سدي وحير and then دبول كي ساو ديريني سا مركو كو قلس مو كو شي ايشي لما ينسك سو نقنينا ديكسي كالتان كو نقني سيدا سو يبو سو شي لما يأسغن او جيدين او قروح دبادن وحكا لكو مدرم او قداري كرين كي هيدا ايضان تسي يعني يدي برادا دي كاروتا دي يو حواي قدار تقرن ميكسي اي اهيد نشروم كي بروكيلي وحيودن مركا كاس او هاواي وصفي عنو ايو سو قلس ما يعيش على حوغا يرو بيها ربا انا وكو عنكو در سادي با اوريدي سيد سيفا او ايو بسلادو او قدار تي ايو حيو دان اسكو كي رح غالان وحداك تايغان انا هاركين ايا سيفي عن اسكو سو رح غيلنا ايا انتو حوكو تستاو هاواي واسما ملاي واي ملاي عاد كان لفل آن تاواي او نسكي دا وانجر جران ايا مركا كان لف ملاهان وان جر جرنا يا قيب تبرف كان كسو بحي لكن عبار كهران سو بحي برف يو كده لالي بس مركو حاواي هادا نوحي انكو سميسان هايا انسو ديار سنة يا بس نحن كنستا والا وقع دو برا اسبوع انكو درسة دي حبا جيدي مكسي اه انكو درسة دي وحير او فلفل دي او فلفش اي وحا اي قاسي وحكوكي انايان اسكداف اكو درسنين waxaa iskaga bedelataa marka xawaaji kale ta iskaga bedelo huruud yar aan ku darsanayaa huruud caafimaad waaye cuntada suugada xulba lagu darsadaa shaah xitaa lagu karsadaa sayd caafimaad u tahay taasna waxa waaye luuga asna waa xawaaji kale ta waaye tuunta shiidan aan ku darsaday tuunta shiidan ayaan ku darsaday intaas aan rabaa inaan isku soo xisto cusbana way iigu jirtaa marka wax kale kuma darsanayo intaasaa igu filan inta si fiican isku dhex gasho insha allah haddii markaas waxa ay sameysanaysaa dad muskiil aniga sameysanaa hadduu ka badan yahay kiilo yahay adiga markaas burkaan iyo waxaan waa sii badsanaysaa ilaa uu kaaga yaraanayaayo malaygan waa kana waa xawaay barafku iiga dhalaalay cabaar ka hor aan kasoo bixiyey aan fridge kasoo bixiyey intaana isku soo qastay waa kaasaas suuqa dhex galeen waa fulfishii waa burkii waa cusbadii waa xawaajiyadii suugadeedina waa taasaa maasha allah saas quruxda badan ayay iigu soo baxday ii shiilantay si fiican suugkee dhex gashay bardhasasa iigu jilicday ayadana marka qudaartan waxaa waa fuul waaye waxaan hadda aan ku darsanaya waxaa waaye waa reekooga oo ku jiro caaga kan la qasaayo waaye marka laba hal qaada camal aan soo qaatay biyaran kusoo qasay waan ku shubay suugada dhan wuxuu kaaga dhigayaa rasiin oo macaan oo dhadhan maraq lagu karshaa loo maleynayaa maraq ari camalna lagu karsada oo kaaga dhigay suugada zayd uu kaaga macaaneynayaa marka digsiga markaa ka dajin rabto inbaad ku darsanaysaa intuu kuu karkaraayo oo kuu saaran yahay uu haddaad ku darsa sirku xoogaa ku dhagaaya markaa wax walba ku darsato ood ka dimin rabto sida basasha babroniga camal markaasaa ku darsana markaasaa ka diminay markaa haddana waa kana maasha allah yaanyadii aan soo shiitay iyo tuuntii kabsartay isku soo shiitay saas ay igu soo baxday quruxda badan maasha allah way ii shiilantay aad kaarota yar iyo barbarooni yaraan ku darsaday aan ku darsaday bis waaye markaasaa ayadana sidaas quruxda badana iigu soo baxday suugadeeda waa ii diyaar wax kaloo hadda iigu dhiman ma jiraan maasha allah caruftay kasoo heedaysoo ayaaba kusoo shiitay tuuntaydii iyo kabsartay oo kusoo shiitay iyaada hal mar aan soo wada shiitay sidaasna iigu shiilmaysaa quruxda badan suugadii marka waatana haddana wuu kusoo noqday wax yar marka hore bardhada iga yara adkada hadda laakiin waataasa si fiican u burburtay xaawa ilmaha bardha waxay jecelyihiin oo jileex ah marka bardhada taagtaaga anigamaba jecli waxaan jeclina zaa-id inaan u bislaayaan jeclahay
هاد السوبيد وا اي ديار روح يهودي من منهن ساسين يوصل بحذا قروح ذا بادنا وجيدين هي اللي بمركب محاول وقفل عيا هي اللي بمحوك على مقين هاي سماكي قاسن جيرا وقيسن وشي لنا يا قدار تيد وا اي تن وا اي كرسنت تنا في التمين كبوحا وانت سو قدار اه وانت سو جرين اه اسكو جرجران اه تنا مركا جيسن كسارنا يا يعني يدين جيس تنا يعني يا وقرح كرسادي بو مركا هي اللي بواكا كافتومي كرتاسا عمالينا ان شاء الله مادام بندو وجر مقالده عن الالي كرين ملايك وان سو جر جرتي واكنا ساسا اولي حقيرينا يا بركا وحاربا انا سفي عن اسكو ايغو تقدبو او سفي عن اوغو حيي كوركا دلانا دو تيغو نقضو ساسا نكو سو دمينا يا اسو ايدير وان سو جر جرتي هداتر انت سكوينا او جر جران كرتا لكن قياس انت سابو انيغا انك دك دك تي ملايقة مركز سيابة كاليتو بدنا ولو سمين كرا سوء جلين دونا هدو إلهي كرا على نقضة قاب كان قاب كي يوفد واي وقروك الزائد كلوغي جعيليها مركي لو سمينيو سفي عان لبدا جيس اوغا مرماري سو اوكوغو دغو سفي عان جيسا اوغا مرماري ما شاء الله باكا ساسابة اسكاقي دغايبو سيدا سنقصو دميسانا يا باكا سليد يار ايان دبك سو سارتي سليد بدن لوما باهنا سليد يار ايان سو سارتي وحوغا اسكيرا كلو القا او كلال زيدنا اهين ملايق ايو قبت مرة بقصد سليد ايقا كر كرتو ملايق اسوق دحد عيرين كا ايو هوريكا كرايا كوركا كبسلانا مركا وحال ربا قوغا هانا انو كاقا بسلادو كوركا نقودو دير اوكو نقودو لين عكوات ساسو ايو صباحي وان سوق قدي هدن نعكنا او قدينا يا دبك اهد اسكاقا قابي ملايق وحاوا اسوق وحا اركي ساكر ka kor qallel ka ah haddana dhaxda marka dhufurto uu ciirin ciirin oo ka yahay laakiin dabka da u gaabisid dhaxda meel ka si fiican uga bislaanaya masha Allah aad u fudud yahay malaayik simiskiis wax weyn ma ahan marka saas sida san ku soo dibay insha Allah oo dhuga gidinaya shan daqiiqo marku jooga gaggadi shan daqiiqo marku jooga gaggadi si uu asagoo dhan uu isku ka wada ekaado saliidana ha ka badinin inta sirta ku dubo سليد أنكو دبينا و أوليف واي أوليف أوير واي هيدا هيلثي أه عافيمات أه ما شاء الله ما شاء الله هواتنا صوصة ديار وهاد وكبر بحينا يا مركز صوصة يوصل بحي بكوز عبارة وداي حوغا أدي طبعاً شان دقاق عملو يوحي اسمائي أنك قدنا ما يقل قبيني بكوز دبكو إيجابي هي زائد مركز كسا قيبتك يا نوكرتي كان كصعب حصاد أي أسكسون قناة أسوق قد سنة هذانا وكنا لين عكلي هذانا قدود كسكو صعب حال ربا كان جوينين ما شاء الله بس حبت يدو السلام يا ملك استي أجوتان الله إذن كنا بدي يلو هذا ده نوع عصب تانا سبسكرايب بليز هذا ده هرو نولو جو توتكم هاد سنتين أصحاب تعصب أو شنل كي صعب وقت واركا walaalahay waa mahadsantihiin raaqira idinsi idinka ay hore iigudi kartaan malaygiina waa kaasa sasuu igu soo baxay quruxda badan maasha allah gaduud kor i hoos dhexda kaaga bisil diyaar easy 15 minutes ku karsanaysa malayga wax ka fudud maba lahanbo hadda saa isku cunta xitaa waxaa waaye ha ideynuu ku leeyahay ideyn asagoo ku qorantaaba ha ideynin marka ilaahay intaan haysan hasiiyo anagana allah inoo barakeeyo insha allah qudaartiin kala ayaan ku noqon doonaa ee jabaatiga inoo dhimana dubeena hadda en jabaatiga qudaartii intii aan soo karsanaa imalaag wixii oran asaga waxa waaye uu isii daboolnaa jabaatiga iyo dhan maana kara jarjarin ama sabaayada kuuski burka ahaayo dhan hal mar aan fidinayaa marka ina intaan qayb qayb jirjiro aan la laabo waxa waasana iga fudud oo easy hada dadagsanto kale ta kan dhaqsa abka karinaysa marka kuuski dhama hal mar aan soo qaaday sidaas aanan u fidinaya hal mar aan wada fidinaya asiga dhandhaga xasaaranaya kidibna insha Allah waxaan tusinaya waxa ku sameynayo saliidii aan ku shubanayaa waan dhaxda ugu xuxeynayaa
waan laabay asagii oo dhan saa u jeediin. Hadda sidaan saa u laabay ul camal aan ka dhigay asagoo dhan, hal qayb weyn aan ka dhigay waana laabay. Waa kaasaa saas u laab, saasaa easy ah, hal mar maana kala jarjarin. Yaa bukii oo dhan saasaa hal mar aan kuuskiisa u fidiyay. Kaasaa sidaas uu yahay. Midiyan soo qaadanaya waa saasaan u jarjaraya asaga dhan, qayb qaybtaasaan u jarjaraya. Qiyaasta marka xabadiiba intay noqon karto indhaha ka qiyaasi kartaa. Intaasaan ka dhigay waa kaasaa sidaasaan hal mar u jarjaray. Halkaasaan kusoo safayaa marka. Saasaa marka fudeed ah bedelkii intaan qayb soo jaro qayb kale soo jaro hadana aan fidfidin lahaa sidaana iiga fiican. Waana kaasaa intaasaan kasoo dhigtay. Intaasaan kasoo dhigay maasha allah. Kuskuskaas aad uma waaweyneynayo bikos culee zayd iga noqona hadaan zayd u waaweyneeyo. Waan fidsanayaa hadda birta dibkay ii saaran tahay. Qof kasta wuu garanayaa jabaati dubowgiisa ama fiditaankiisa. Qaabkaas fudud ayaan u sameysanayaa aniga insha allah. Marka asxaabteeda waxaa kusoo dhawaada channelka. Channelka waxaaba subscribe-ka insha allah hala ii saaro haduu ilaahay karaalo noqdo. Like dhiirigelin waaye insha allah. Qaybta like ta commentiga nuure bixi ra'yigiina haduu ilaahay karaalo noqdo. Ramadaan soo socdo waxaaba waxyaabo badanaa la rabaa in la sameeyo haduu ilaahay karaalo noqdo. Haddana haddii bal guriga waxaa waaye waqti dheer bala tegaaya casirkii oo kaleeta. Jabaatigan haddaad habeenku dubato waxaa waaye aduna subax waa la iska qandacsanayaa. Maba ka halaabaayo malabkaaga ishaa xagaa dheerta aa ku cuneysaa. Sidaasaana ku dubayaa jabaatiga. Waa kaasaa hadda kiikila haddana fidsanayaa. Inaan isku kor dubaan rabaa ama iska sarsaaro. Soo marka xabad kalaan fidsanaya haddana kii kalena birta ayaan soo saartay. Zaa'id uu jilicsan yahay wuxuu ku dhegdhegayaa usha because jilicis wa xataa haddaad adkayso adiga oo istiraahda adkee ma adkaanayo. Brownka burka ah zaa'id uu jilicsan yahay, wax ka caafimaad badanna malahan burka brownka ah. Waxaa haddaad canjeero mala wax ka sameysato, haddaad canjeero caadi ka sameysato canjeeradana soomaaliga aheyd, haddaad ka sameyso jabaati calooshu ku socodsiina mafahantay. Sida burka kaleeta ma ahan, calooshu socodsiinayaa caafimaad waaye maasha allah burka brownka. Lakiin anaka waxaan u badannahay burka cad bikos qofku wuxuu leeyahy waxaan madow waaye jabaa umaleynaya xitaa wax fiican. Lakiin wuuna ka qaalisan yahay burka kalagi kan asagaaba qaalisanbo. Marka waa kaasa hadda saasa iskugu kordubaya. Waan soo sasaartay dibka sidaasaan rabo inaan iskugu kordubo jabaatiga ama sabaayadda. Sidaasaan ku dubaya. Waa kaasa habta qas ee qaadada ugu waxay xoogaa si uu salka hoose u kaaga gaduuto u kaaga nugubanin. Sidaasaan iskugu korgagadinayaa mid kasta midkii aan markaas dubay ayaan hoos marsiinayaa. Iska raari noqda kaamirada waxaa waaye way iga dhaqdhaqaaqaysaa. Way iga dhaqdhaqaaqaysaa kaamirada si fiican igumaya sanadka mobilka insha allah. Marka waxaa waaye aniga
sidaas fudud ayaan iskaga dubtaa jabaatiga. Jabaatiga braanka waxaa lagu dadaalo dadka waaweyn oo dhiig karka qabo, sokorta qabo, burkan kale iskuru ileen leeyahay asaga waxaa waaye aad ugu fiican. Marka waa idin soo dhaweyna asxaabteeda, haddaad nagu cusub tahayna subscribe please insha allah. Haddaad horan hore joogto kumaasanta joogistaada ii booqashadiina walaalaheyga jannalka iga soo booqdeen, subscribe ka dhaheen nagu soo biireen, waan arkaa aada umahadsantihiin walaalayaal. Khayr allah idin siiyo insha allah. Jabaatiga hadda waa kanaa oo soo dhameystay maasha allah, jileeca saada fasa ugu taabato iska go-aya, xitaa zaid u jilicsan yahay. Marka uu ka jilicsan yahay burka kale uma dhawaa. Marka waa kaas, hadda jabaatigii waan soo dubtay, saas quruxda badan ayuunan igu soo baxay, waan soo dhameeyay maasha allah. Waaw, cuntadaydi waan soo gurtay, waatana xaggas waxaa iigu jiro yaanyada aan soo dalacday oo aan soo shiitay, saas quruxda badan igu soo baxday. Malaaygii waa kanaa, jabaatigii waa kanaa, suugadii kaleeto migsigii aheeda iyadana khudaarta ka samaysnayd waa taasaa. Marka caadi ma ahan maasha allah sidaasaa loo sameysto. Samaki gooni khudaarta migsigana aada caruurta ugu fiican tahay, fitamiinaad badan ay leedahay, mid kasta intaasoo fitamiina ku jirto. Marka waxaa waaye waana casho yaroo fudud. Marka lagu soo dhawaado idin salaama asxaabteeda kusoo dhawaada channelkeyga daryeel dumar. Marka khudaartan yarirtaana hal iska sameysto, fitamiinaadka caruurta, waayeelada, hooyooyinka, aabaha way u fiican tahay maasha allah. Saas quruxda badan ay igu soo baxday cashadeydii. Shaax ku cab, cabitaan ku cab, waxaa waaye caano ku cab, waxaa rabtid ku cab adi. Anaga hadda kan brooksad laala ayaan ku isticmaaleynaa. Asxaabteyda meel kastoo ay joogtaan, allah idinku nabadyeelo. Waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuh.